مشرح حسن شيخ محمود لابد بقول طبعاً أفر أط أيوه لي سدة أط واحد مدحوينها الجمهورية الصومالية وحاكو قولي مدن حسن شيخ محمود أيكو قولي سي ومدحوينها الشرق عساطن لك بالله وحو مركلة كوغولي سيحلك مدحتنمو إيكو حذر جدا صوماليا كدب دورة شلقو تلمامي تيوغو مسوق ماسوق بدنيت إيسو مرتيكو حذر جدا أو لقو قبطي تيندو لقا قطوميي جيجد الديورو ده إيما قرادة مقدشي عاصمة دا صوماليا حسن شيخ محمود انتي ودحيسي سنديه لبدكن لبي التوبانكي إلا لبدكن تضبي التوبانكي سو نقضي مدحوينها سيديدات إيكو حذر جدا أيا مركلة هوغانكا وقبطي تلاد حكومة دا مقدشو كغدال مركي او وريجي سدحاد اوغا اتكاداي مرتد محمد عبدالله فرماجو او شانتي سنة اي لسو دافي هوغانك او هايي نظام كرير قلبيت كو تبان تابيان اي كجرة سوماليا انكستو اناي وحبا اس دورين مرتد كالدراي ايميد كدار تقالي هادانا دادك فلانقيا سياسة دا سوماليا ايا تلماميا ان افرت سنة اي سو سعوتا اي تلادا قعانتا اوغا شاي سياسي هراي لوسو تجابي اي او استان اوها دادن محمدا دمير لانتا ايدين لديرك dadka Soomaaliyeed dib u soo xasuusan doonaan maalmihii mugdiga badnaa ee uu dalka u horseeday saboolnimada musuqa iyo gacan tuugaalinta warbixintan waxaan ku gorfeyn doonaa shakhsiyada ninkan ee halka uu gaarsiisan yahay hankiisa dowladnimo ama Soomaalinimo waxaan soo gudbin doonaa qaar ka mid ah gudbooyinkii iyo dhacdooyinkii la diiwaan geliyay 4 sano ee uu madaxweynaha ahaa 2012 ilaa 2017 marka aad degdegayso qaar ka mid ah gudbooyinkii uu ku galay ololaha doorashooyinka iyo hadalada beer dulucsiga ah ee uu ku marin habaabinayo dadka Soomaaliyeed wuxuu iska bixiyaa suurad ah inuu yahay hoggaamiye dadkiisa iyo dalkiisa jecel una soo halgamay sidii loo samatabixin lahaa wadankan balse ninkan wuxuu wajigiisa dhabta ah ka soo muuqday wareysiyo iyo hadallo naadir ah oo uu bixiyay isagoo marti u ah gaalada kana fog mikrofoonada warbaahinta Soomaalida dhacdooyinka ay taariikhdu diiwaan gelisay kana go'i doonin xusuusta dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah booqasho uu sanadkii 2016kii uu ku tagay magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed kadib markii uu casuumaad ka helay ra'iisul wasaarihii Itoobiya Xeela Maryam Dislayn kolkaas oo uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee diyaarad ka soo raaca Muqdisho kuna soo dega magaalada Jigjiga isagoo magaaladaasi ku tilmaamaya magaalo ka tirsan dhulka Itoobiya wuxuu ahaa hadal uu xitaa ka qalqalay saxafigii wareysiga qaadayay balse uu murtad Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirana kuna adkeysanayay si xishood la'aan iyo sariig la'aan ah wuxuuna sheegay in haddii uusan casuumaad ka heli lahayn ra'iisul wasaaraha Itoobiya uusan tagi lahayn Jigjiga maadaama uu aaminsan yahay inay magaaladu ka tirsan tahay Itoobiya inteeda kale طبعا دولدة إثيوبيا أنا مدحونا جمهورية الصومالية أنا هاي دولدة سديقان كردلك إثيوبيا كتب سنتا أيضو عن عزومت مرتقاد عن كهي سنين دولدة دا إثيوبيا ما أنا متين كرين مركا رئيس وزارة إثيوبيا أي مرتقاد كاسنو في دي wuxuu sidoo kale sheegay murtadkan inaysan Soomaali Galbeed u aqoonsanayn dhul gumeysi ku jira isagoo dafiray halgankii iyo harjadkii loo soo maray xoreynta dhulkaas laga soo bilaabo 1977 ilaa iyo maanta hal mid oo mabda ah inay caddaan rabna dadka noloshooda cidii carqaladeed inay saaxiib cudurdaar qala horumarkii iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhays oo xoreynayna iyo waa waxayneyna مرة سنة من أي سنة إن العرق لدي إيه إن مشكلة لقوا ما قام رأي سياسة ذاتك قبنا إن هذا هذا الإيو رأي هذا السنة بدك عبرانا قبنا مركز دلا دلك هذا حرين إيو رأي أنا نويا لا أمانة قبل سنة أمان إنترتين غرين إن مرة ما دلك هذا حرية لو رادين إيو ذاتك هذا نور المانت لو رادين إيو وعد ورادين إيو أنا غرينين نك واحد كفي عن تها لو رادي يا واحد أنا عدوك بكرسين لو من رادي كرو marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad la ka muuqdo arintan ayaa fajac iyo filimwa ku noqotay dadka ku nool dhulka Soomaali Galbeed ee mar uun rajeynaya inay ka baxaan gumeysiga Habashida iyagoo ku tilmaamay falka uu ku kacay murtad Xasan Sheekh Maxamuud mid uu dhulkooda ugu sharciyeynayay Itoobiya Itoobiya sidii dawladihii Yurub oo kale ayay waxay u heshay sheer ay gumeysato gobolkan Somali West gobolkan waa gobol gumeysi lagu bixiyay sidii Yurub loo siiyay gumeysiga ugu qabsan oo kale ku qabsan way therefore wuxuu dalkani xaq u leeyahay inuu xuruuro aan muddadii uu Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka talinayay
ayaa Cabdiraxmaan Jaabaro oo wasiirka arrimaha dibadda u soo boorboosgareeyay arrinta socotay Itoobiya inuu kulanka shaahad ku tago. Maxamed Siyaad uu ku qosay wixii warkiirka shaahada anigu tago, soo ma aha inaan ansixiyay ee gobolka Soomaaliyeed inuu ka mid yahay Itoobiya. Ka kacuyay waxaas aniga helay baa uu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud maanta uun taasu bay la mid tahay baa anigu u arkaa in uu ogolaaday gobolka gumaysiga lagu haystay intaasoo sano xaq u leh inuu xornimadiisii helo sida adduunka kale oo dhammi u helay inuu ansixiyey inuu gumaysiga weligiis kulis jiro. Madaxweyne hadduu meeshaasoo kale tago waxay macnaheedu tahay waa ansax. Suuradda xun ee sooyaalka madow ee uu Murtada Xasan Sheekh Maxamuud diiwaanka ku qortay waxaa ka mid ah markii uu booqasho ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, uuna dadweynaha kaga fajiciyay sida uu isu barbardhigay qaraxyada ka dhacaya Nairobi iyo kuwa ka dhacaya magaalada Muqdisho, isagoo xilligaas yiri qaraxyada Nairobi ka dhaca ayaa iga xanuun badan kuwa ka dhaca magaalada Muqdisho. Marka aan maqlo isliya qarax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay markii la yiraahdo, laana Muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco. Maalintii muxuu ahay aniga la doortay maalintii ka laba ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wad saas anada isula taagan oo hadalkii soo dhaweynta ay wixii sujeedinayna bug haddana bug haddana bug. Marka la eego dabaliifnimada, gaalo jaceylka iyo damir xumida, waxaa Xasan Sheekh lagu tiriyaa siyaasiga ugu liita xagga dadnimada. Mana jirin wax jaah iyo sharaf ah oo uu dhoortay muddadii uu xukunka joogay. Isla Kenya gudaheeda waxaa xusid mudan inuu ka qayb qaatay aaskii iyo baroordiiqii loo sameynayay ciidamadii Kenyatiga ee lagu xasuuqay weerarkii Ceelcadde ee sanadkii 2016, kolkaas oo ay kaamirooyinku soo qabteen isagoo u sajuudaya sanamyadii loo suray ciidamadii halaagsamay. Waxay ahayd tallaabo aanan looga horeyn oo uu ku kacay nin ku tilmaaman hogaamiyaha waxa loogu yeero dowladda Soomaaliya. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhaw oo wiil oo Soomaali loo soo diray oo sababta loogu soo diray Soomaali inay nabad ka keenaan ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd hal subax la dilo hawl caadi ah iyo dad ajaanib ah dhintay iyo ma. Intaas oo kaliya ma ahane, wuxuu ninkan sumcadda iyo sharafta ka qaaday ummada Soomaaliyeed markii boqolaal ka mid ah gabdhahooda uu ka iibsaday dowladda Sacuudiga, kuwaas oo lagu daabulay maraakiibta iyo diyaaradaha xoolaha u dhoofiya dalka Sacuudiga. Tallaabadan oo ah mid ka dhan ah dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaaliyeed intaba ayaa aad uga caraysiisay dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligaas dareemay hanka hogaamiyahan dalka heesta iyo halka ay dadnimadiisu gaarsiisan tahay. Waxaa xusid mudan in gabdhihii Murtada Xasan Gurgurte uu u dhoofiyay dalka Sacuudiga ay hadda halkaas ku haysato daryeel xumo, iyagoo tacadiyo kala kulmayay shirkadihii loo gacangeliyay oo halkaas ku adoonsanaya gabdhaha iyagoo aan lahayn cid arrintooda kala xisaabtami karto, sida uu sheegay Barofesor Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee kooxda Ridada. Tani runtii annaga qayladaanteeda baalmahanbo dhigayna ay kusoo dhacaysay maadaama arrin nagu cusub oo uguba ay ahayd hablo Soomaaliyeed oo shaqo siin wadamo kale oo weliba dunida carabta gaar ahaan qorsaya Sacuudi Carabiya in loo qaado halkaasna kafiilo oo ay ka noqdaan kambaniyo sii hadda marka iyadoo awalba iska jiray shaqiyo fara badan iyo aragtiyooyin kala duwan hadda waxaa soo kordhay in la leeyahay hablo badan oo Soomaaliyeed ayaa la kulmaya tacadiyo oo dhinac kasta oo jirka sharafta oo maanta karaamada oo xuquuqda tacadiyadaasi waxaa soo geli kara waxa diinta Islaamka ku banaa. Intaas kuma eka keliya dhibaatooyinka iraadadkii xanuunka badnaa ee uu Murtada Xasan Sheekh Maxamuud uu horseeday ummada Soomaaliyeed, balse waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskii qashinka sunta ah loogu shubayay xeebaha Soomaaliya. Shirkada laga leeyahay wadamada reer galbeedka iyo mandiqada bariga dhexe ayay wasaaradihiisu la saxiixdeen heshiisyo ku kacaya lacag malaayiin dollar, iyagoo loo fasaxay inay qashinka ku soo daadiyaan xeebaha waddanka. Kuwani waa qayb yar oo ka mid ah sooyaalka madow ee lagu xasuusto hogaamiyaha 4 sano ee soo socota majaraha u qaban doona kooxda Ridada Soomaaliya, lamase garanayo xajmiga jaraa'imta uu la imaan doono 4 sano ee soo socota, balse su'aashu waxay tahay maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu dagayo damiir laabay ku diin ah oo aan u diirnahayn. Waxaa inooga jawaabaya Sheekh Mukhtaar Abu Zubeyr raximahullah. Gabagabadii ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan khiyaanaadka cadowga, inaanay ku kadsoomin ballanqaadyada dhalanteedka ee gaalada iyo gaala raacyada,
وحي إذن صامر يكوى يقاتا هل قد يانا مرر بضن ليذن كقنينين الله سبحانه وتعالى وحليه يعيدهم يمنيهم وما يعيدهم الشيطان إلا غرورا أكسونا ذا إن دلك لقب صدي لنقيب صدي وحي إذن هايستواء إتوبيا كينيا يا يوغاندا دادك لا ذيك سنة يا واداد موقع يا مقع إذن لو ذاك لكن فكرك دقن كي أنشحبا قال هذا سودو شي لو ذاك نين أقدام فرنشية ما أنت يا أبورين أما آلد بوسيدا أما أورتب أررا أما أرقب أقلا أما لبا أغارسدا أما أبا إلالا أما أورك كالجرة الشهادة بيني إسلامي مهلا قدقو إلهينا نما أرن أنما أقلان كرو